ያደረግነው ጥረት ያደረግነው ልፋት የከፈልነው መስዋዕትነት taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya Burhaanu Juul ayaa sheegay inuu suugayo oo kaliya marada madaxda ka sareysa si mar kale guluf dagaal loogu qaado gobolka Tigreega. Taliyaha ayaa la hadlay wakaaladda wararka ee dawladda waddanka Itoobiya. Hadalkiisu wuxuu ku soo beegmay xilliyada cunada adduunka ee WFP ay sheegtay in kaliya gargaar uu siday lagu weeraray xaddi meel u jirta 115 kiiloomitir magaalada Sameera ee caasimadda gobolka Anfarta. Hay'adda ayaa sheegtay saraakiishoodu ku sugan Itoobiya ay ka shaqeynayaan sidii loo ogaan lahaa cidda weerarkaasi ka dambeysay. Xiisadda ayaa aad u kacsan dalka Itoobiya xilli ay dowladda waddankaasi ay waddo abaabul ciidamo la dagaalama xoogaga gobolka Tigreega ee Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan in dagaalku iminka ku sii fidayo gobollada kale ee dariska la ah gobolka Tigreega. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya Burhaanu Juul ayaa ugu baaqay in jabhada Itoobiya fanaa xushmeyso xabad joojinta labada dhinac ahayd. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed Cali ayaa hore ugu baaqay dowladda deegaanka inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah ee xoogaga deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka mid ah deegaanada ciidamada oo diray si qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka ah jabhada Itoobiya. Dabayaaqadii bishii Juun ayaa ahayd barkii dowladda Itoobiya si lama filaan ugu dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ahayd, waxayna halkaas uu kala soo baxday ciidamadeedu ku sugnaa gobolka Tigreey. Maalintii xigtay ku dhawaaqida xabad joojinta gobolka Tigreega ayaa waxaa caasimadda gobolka hore ee Makale la wareegay xoogaga Itoobiya. Gaalka gobolka Tigreega ayaa waxa uu socday muddo ka badan 8 bilood. Ciidamada Eritrea oo gacan siinaya kooda dowladda Itoobiya daha oo ilaaliya xuquuqda aadanaha ayaa dhankooda ku eediyay dhinacyada dagaalamaya inay geysteen tacadiye ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Dagaalka waxaa ku dhintay kumanaan qof oo intooda badan ay yihiin dad rayid ah. Ugu yaraan 350 kun oo qof oo ku nool gobolka Tigreega ayaa wajahay macluul, halka 5 milyan oo qof oo kale gargaar degdeg ah u baahan yihiin xilli xaaladda gobolkaasi ay cirka isku sii shareereyso. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxbanaan Star. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaamiyuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Kufro Dahabshiil Bank International akoonada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga, lacagna lagaaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.